leeyahay ilaahay ka ajir iyo abaal siiyo gurmadka aad noogu timaadeen oo amniga degmada magaalada Boosaaso ku soo dhawaada magaaladiini gobolkiini ilaahayna haydin ka ajir iyo abaal siiyo waana idin sugeyna umaduna aad idin ku baahay qabta waaragta sida idin ku tuunsanaa ilaa maanta ma garanays goobtay taagnaayeen joogeen fal iyo tafadal ku soo dhawaada ma garanaysa gobolkiini degmadiini waftiga ballaaran ee simada ah ee uqaasha leh oo nabadonada leh oo ay hoggaaminayaan Sultan Siciid iyo Islaam Bashiir kusoo dhawaada gacmo furan kusoo dhawaada magaalada Boosaaso kusoo dhawaada bar waxyaabaha aad u socoteen iyo mowduucyada iyo ajendayaasha insha Allah bidillaahi kariim iyagaa dibna ku sheegi doona insha Allah isimadu annagu waa soo dhaweyneynaa kusoo dhawaada isimu dhammaantiinba asalaamu calaykum wabarakaatu dhammaan dadkana soo dhaweeyey oo horeeyaan madaxda gobolka wasiirada madaxda gobolka odayaasha cuqaasha waxgaradka ururada bulshada haweenka dhalinyarada ciidamada aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhaweynta ballaaran ee noo sameeyaan waana wax waajib aan isku leenahay waqtiguna waa iska amin aad baan idinku mahadnaqaynaa waan idin soo dhaweynaynaa waxaan idinka mahadcelinaynaa soo dhaweynta aadna soo dhaweyseen safarkayaga aanu ku nimid magaalada Boosaaso ah magaaladayadii aad iyo aad baad idinka mahadcelinaynaa khayr Allah idin siiyo hawlihii aan u soconay insha Allah markaan magaalada tagno waan noo furmi doonaan haddii Ilaahay idmo hadda waa idin mahadcelinaynaa aad iyo aad waa mahadsantihiin.